assalaamu calaykum waan ku salaamay daawade meel walbo woad joogtid ku soo dhawowta xano cusub oo ku saabsan arrimaha soomaalida sheekadan ugu yaraan waxaan isleeyahay wax an badan ayaad ah ka wada kororsan doontaan aniga iyo adigaba inta badan sheekada waxay qusayn doontaa arrimaha soomaaliya kama hadli doonto aragtideenna waxna kama beddeli doono qaabka buugga uu u qoran yahay waxaana rajaynayaa macluumaadka inuu noqon doono mid wax badan ka bedela geyga soomaalida markaaynu wada dhammaysanno sababtoo ah inta badan macluumaadkan waxaad moodaa inuu quseeyo dhibaatooyinka iminka ka taagan soomaaliya sheekada cinwaankeeda waxa uu noqonayaa mashruucii la dagaalanka nuurka so gudbinta taxanahan waxaa taabogeliyay cisbitaalka marwe virtility center hooyiga dawaynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka waxaanay ku bilaabanaysaa sida tan waxaan safar gaaban aan ku imid magaalada london ee cariga ingiriiska aniga oo u socda ka qaybgalka xaflad aroos oo ehelkayga ah saddex cishe markii aan joogay ayuu ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mid ah kuwa sida qarsoon u shaqeeya oo aan daydaygoodii horay ugu daalay wuxuu igu ballamiyo maqaaxi caan ka ah magaalada london oo ku taalla south kensington oo la yidhaahdo gailes bakery waan imid aniga oo warwaryari uu igu jiro oo isweydiinaya waxau iga doonayo markan markii aan cabbaar fadhiyoy oo aan bun iyo macmacaan meeshii ku cunay oo aan kolba saacadda hoos ka eegayo ayuu si kadiisa ii dul istaagay nin cadi waxa uu ii sheegay in la iisoo diray oo u iisii qaadi doono hotel waan soo raacay gaarigii wuxuu keenay hoteelka rivenbanki park balace oo ku yaalla bartamaha magaalada london qof ayaa iisii taagnaa albaabka oo si diiran iigu soo dhaweeya hoteelka wuxuu ii kaxeeyey qolka albaabkiisay ku qornay tirada saddex boqol labaatan iyo labo qolka markii aan galay ayaan sariirtii ku dul arkay suud madow shaar cad iyo kaba madow waan maydhay ama waan qubaystay sidii la ii tilmaamay ayaan dharkii madoobaa ugu labistay cabbaar ayaan daawaday london ai oo toos ugu beegan daaqadda qolka aan ku jiro waa meel ka mid a meelaha ugu bilixdisan magaalada london dalxiisayaal badani ayaa jooga qaarkood inay xoog xasaasi ay isku weydaarsadaan baa dhacda sirdoonnadana waa u barkulan fiican london waa meel loo yaqaano iridda laga soo galo dunida madow ama albaabka laga soo galo dunida madow oo ay ku kulmaan shararka dahsoon iyo dabcan cid kastaa oo damac ka leh inay meel ku yeelato fagaarayaasha awoodda qarsoon mar bay ahayd daaqad yar oo dunida looga arrimiyo welina ma liicin tamarta madow ee ay ku talin jirtay gabalku waa uu sii dhacayaa aniguna weli waxaan taaganahay daaqadda qolka garaac xooggan oo albaabka ayaa la igu soo tumay haddana waa la iska furay aniga oo yaaban ayuu igu yidhay mudanebiaabmssdhn waan soo raacay wuxuu ifariisiya miis mara madow lagu xardhay shaqaaluhu gaddigoo dhar madow ayay ku labisan yihiin miiska waxaa saarnaa qamri cas waraaq sida saddex hagalka oo kale u taalla oo ay ku qoran tahay kusoo dhawow walaaltinimada iyo sidoo kale hees magaceeda uu yahay welcome home kusoo dhawow hoyga ama guriga dhanka hore iigu beegan waxaa ka soo muuqda masrax furan oo si heersare loo bilay saddex qof ayaa soo fuushay masraxa laba taagan oo haddana aad mooddo inay goradda laalaadinayaan una fooraara hoos mid ayaa gacanta ku haysta aaladda fooriga halka kankalena uu degta u saaran yahay kabanka uu kaga hadashiin lahaa xagga dambe waa ay dadbaneed iyadoo loo dhisay qotan xoodan ayay idalkeed ay haysataa ceeryaan cad waa qiiq cad oo u baxaya sida foox dabka loogu gacandhaaf riday una shidan maqaam xer u diyaarsan durbaan iyo dabaaldeg habeen arbaca soo galayso waa dareenno la falgalaya unugyada jirhkayga filashadaydana ugu carramaya malaysi gundheer oo u sii kala qodan yaab iyo yadidiillo midba ay mid godkeeda la bara saarayso downistayda iyo diidmada ruuxdeyda ayaa wehel iigu filnaatay wixii aan ka daba ordi jiray iyo iilinadii aan goobi jiray ayaan caawa albaabkoodii taaganahay malaha ayaa igu itaalsaday markiiba gabar dharmadow xihan ayaa masraxa soo fuushay cabbaar bay si deggan ugu ciyaartay dananka kabanka yeedhinta macaan ee foodhida iyo dhawaqa raaxada badan ee biyaanada iyadoo hadba sinta quyar u gundhinaysa ayay doobfurtay cod si xabeebla u reemaya oo soo jiidasho badan waan ka helay bandhigga la igu qaabilay mihaha heesta ayaa si fajac leh ii soo jiitay waxaaba ay dhabayshu qaadaysaa heesta midhaheedu ay miiskayga saaran yihiin yaab ayay igu riday iyo sida wax wal agteyda ka dhacaya oo ku talagal loo qorsheeyo oo kale si kal iyo laaba ayay iisoo jiidatay waa dunidii aan ku taami jiray inaan mar un aan ka mid noqdo jilaayaasha waxaana ka mid ahaa erayada welcome to weare time stands stiel iyo erayo kale oo badan iyadoo habeenkaasuu ilaab qaada misano uu cabsi ugu abuura ayuu mid madoobaa ii yimid isagoo madaxa hoos u fooraarinaya ayuu igu yidhi mudane wkuudiyaargaagiikuqaadlaaa dabaqa hoose ee hoteelka ayaa la igeeyey waxaa igu sugaya gaari kala jiidan oo madow hal daaqad oo dambe ayuu lahaa inta aanan u oggolaan inaan gudaha u galo ayaa indhihii la iga xidhay mara madow markii aan gundhada u galay ayay qof garabka iga taabatay cabsi ayaa laabta ku soo garaacday wadnaha neefsigaygu waa uu sii kordhay jidka ayaa i gubanaya dibnaha ayaa i gariiraya bawdada ayaan isla dhacayaa codka baxay ee ila hadlay ayaan aqoonsaday oo hal mar iisoo duubay sida birla kuloleeyey oo tumaalkeediya biyo dhex jiifiyey waxaaan kula kulmay codkii saaxiibkay waan ku naxay oo waxaan ku idhi waar waa sidee isaguna wuxuu iigu halceliyey oo adigii muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee aad codsigaagii laba jeer aan diidnay clubb of rom iyo scottish temble hadda waxaa kuu timid fursad aada isku muujin karto haddii aada daacad ka noqoto howlaha laguu igmanayo waxaad heli doontaa xubinnimada buuxda judhiiba xasuus hore ayaan isdaawadsiiyey waxaa horteyda ka soo muuqday gudcurkii darnaa ee aan tallaabo joogsan jiray iyada oo biligtay hillaaca ay ii ahayd rajada qura ee aan dhabada ku eegan jiray habeenkii dheeraa ae qalbigiyga qoomay ayaan si xun ii gelgelay kolkaas ayaan dib u fiirsaday hayaankii aan halkaa ku imid iyo rabitaankaygii aan dheefta ku raadin jiray ee godkaan ila soo galay si aan gaddigeedba ruuxdeedii ugu sadaqeeyo hanashada hanti adduun badan. oo badan xilidda xubinnimada waxaan u arkaya fursad aan ku dabooli karayo fashilkii ay nolosha ibadday madaxa ayaan u ruxay aniga oo aqbalsan furitaanka ama fuulitaanka tareenka aan tikidkiisii ka soo goostay dhambaalkii rajada ee uu saaxiibkan aanu nafqaybsiga lahayn uu ila wadaagay guyaal hore markaabaa indhihii la iga fayday maradii madoobeed ee markii hore la igu xiray magaalada waan ka sii baxayaa waxaana gaaray dhismo dhulka hoostiisa ka dhisan oo aada yaabaysa qaabka loo so bineeyey saaxiibkay gaarigii ayuu ku haray anigana laba nin oo xidhan dhar madow oo qoortooda ay suran tahay saddex gees cas ayaa inta ay garbihii ay qabteen iikaxeeyey qol madow oo iftiinka qura ee ka baxayaa uu yahay shumac waxaa goobta madow soo fahiistay nin darajadiisu ay tahay soddon iyo saddexaad magiciisa waxaa la igu sheegay pawl mark milan waa heerka ugu sarreeya ee laga gaara nidaamka maamul ee ururada qarsoon nafurid ayaa halkan lagu soo gaaraa waa dad sadaqieyo kuwii ay jeclaayeen ee ay ku indhaqabowsan jireen si ay u gaaraan heerarka nolosha ay ka rajaynayeen aniguse mar hore ayaan dayro ahaa maal raadintuna iyada ayaa indhaha iga xirtay oo dacay iyo keenaba igu kaxaysa si aan u fuulo damac kasta oo waalan wuxuu i weydiiyey inaan ku qanacsanahay xornimada aan ku soo doortay ku-biiritaanka ururkoodadagmrow waan fooraarsaday anigoo ogsoon inaysan jirin wax iga lumaya oo aan haystay ayaan horeyba ka aqbalay dalabkoodii habeenkii halkaas ayaa xaflod la iigu agaasimay oo la ii sameeyey dheel dhaqankooda udub dhexaad u ahayd oo ay u yaqaanaan ologii dhalashada saddex habeen kadib aniga oo sidii meeshii ugu jira ayaa baawul wuxuu ii kixiyey qol madow markaas ayaa ileyskii lagu qabtay gidaarka waxaa lay tusay qariirad madow oo ay cad yihiin laba meelood oo keliya uuwydiywl labada meelood ee cadmeyad garanaysaa waxaan ku idhi midi waa geeska afrika tan kalena waa bariga dhexe bawl ayaa kadib hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi mid waa dhulka soomaalida midda kalena waa dhulka shaam wuxuu ii raaciyay in qariiradaani la sameeyey shirkii barlin ka dhacay sanadkii waxaa kale uu ii sheegay arrin argagax igu riday bawl mark milan wuxuu igu yidhi shirkaasi waxaa fadhiya kii samada ka soo dhacay markii uu arkay inaanan fahmin ayaa waxuu iigu micneeyey idinku shayddaan ayaad u taqaanaan wuxuu noo sheegay in dhulka soomaalida iyo shaamba ay yihiin labada nuur ee u baahan in lala dagaalamo si qorshahooda uu u fulo markaas ayay cabsii igu abuurantay waxaan jeclaystay inaan halkaan aanan iman waxaase cod gudaha igula hadlay oo igu yidhi xog badan aad ogaatida adkayso cidda ila hadlaysaa ma aanan garan ee beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan uwii aan ku biiray oo iyaguna iga lahaa ujeedda yaabkeeda gaarka lahayd bawul waa u ii dareemay inuu buuqii ugu furan yahay wuxuu ii sheegay marka aan koro sallaanta ama jaranjarada koowaad ee tan kala sarraynta ah in cabsidu iga baabi'i doonto laakiin la iiga baahan yahay nafurid lixaad leh howlkarnimo iyo hal adeeg weyn waxauu si toosa iigu sheegay baahidai xilligaani keentay in loo baahdo dad soomaali ah oo gudaha e ilashan, ka dagaalama oo noqda gacanta qarsoon ee noo fulisa danaha walaalaha madow ee ay ka leeyihiin dhulka ilaashan ciddii u ilaashanaa wakhtigaani waxaa nugu adkaatay inaannu dibadda kala dagaalanno weliba wax walbaa waxay isbeddeli doonaan marka la gaaro tirsiga taariikhdiisu ay ku beegan tahay aka disembar waxaan jeclaystay inaan ogaado sababta xilligaasi wax walba ay isu baddelayaan waxa aad moodaa inuu maqlayo faqa gudahayga ka socda waxa uu ii sheegay in xog badan oo aan loo sheegi jirin xubnaha dhaagmaarow oo aan nasiib u yeeshay in aniga la ii furo sirtaan waxaa la siin jiray inta darajadooda ay ka hoosayso kow iyo labaatanaad cidda fashalisaana xukunkooda wuxuu ahaa dil adiguna maanka ku hay inaad ilaaliso ballanku waa ballankii seeftuna waa seeftii qoorjar baana u qoondaynaa qofkii ka leexda luma ama damca inuu la baxsado xogta qarsoon ee loo dhiibay wuxuu igu yidrhi sixirkii aanu dhulkaasi kula dagaalami jirnay wuunaga istaagay waxaa kor u kacay quwadda ruuxda aadamaha ka oo halis weyn ku haysa qorshaha weyn ee aanu ka dhaxlayno awoodda dunida wiilkayagana ka dhigaysa boqorka aaaaad diseembar marka la gaarana waxaa cirka ka soo muuqanaya xidig cusub oo tamarweyn waa xidiggii la arkay fatahaadkii weynaaq ayuu u beddelaa waana mid aan dan noogu jirin waxaana dhasha nidaam sare oo aan waqhtigaasi laga guulaysan xiddiggaasi marka uu soo daahiro ma shaqayn doono qorshe kasta oo aanu ka leenahay dhulka soomaalidu dagaalkii hore ee noo qorshaysnaa waannu fulin doonnaa inta aan la gaarin labakuxtobanka dhulka soomaalidu waxaan u qorshaynay in shan maamul loo qaybiyo waxaa sidoo kale aanu miiska soo dhignay marka la gaaro aan dhulka soomaalidu ka samayno toban dowladood oo mid kastaaba cadowu u yahay tanjaarka la'ah una diyaar tahay inay daadiso dhiiggooda halkaas markii uu marayay ayuu joojiyay hadalkii waxauu ii sheegay in xogta inta hadhay la isiin doono marka aan fuliyo howlgalka koowaad ee qorshaha gacanta la iga saaray qolkii madooba ayuu iga soo saaray waxaanuu ii keenay qol dhiig badan uu ka soo urayo codad argagax leh oo u dhacayay tabta jiiiqda maska iyo jaaqda dukaha ay ka soo yeedhaysay geeska gees biyo ayuu madaxa igaga shubay waxa aan markii koowaad u soo dhoofay dalkaygii anigoo cadow ku ah dadkii aan ka dhashay iyo dhulkii xudunteeda ay ku aasnayd kow iyo labaatankii julay labakun iyo toddobadii ayaan kasoo degay gegidda diyaaradaha ee magaalada hargeysa cabsi ayaa dabooshay qalbigayga waxayse hore iigu soo sheegeen in waddanku uusan lahayn sirdoon difaaca inkastoo xukuumaddii wakhtigaa talinaysay ay e wada ahaayeen sirdoon haddana hankooda wax uu ku koobnaa iska ilaalinta koox jabhaad ahayd oo isku urursanaysay se. inay talada markooda ay wax ka maalaan sirdoonka adduunka kale shan tiir oo ummad la'aanteed aanay tamirinayn ayuu u ilaaliyaa oo difaacaa moorada oo ah bidqabka maskaxda madaxda iyo maamulka jira murtida oo ah cilmiga iyo xigmadda awoodda sameeya iyo dhaqanka oo ah dadku wax aamin ay aaminsan yihiin oo ay ku dhaqmaan amaay iska dhaxlaan tan kalena waxay tahay dhaqaalaha oo ah dheefta iyo dhitada ay haystaan hiddaha iyo caadooyinka oo ay soo hoos galayaan wax badan oo ah abuurka fayaqabka curinta iyo ciyaaraha la halmaala kuwa ayaa dunida la kala dhacaa lana kala difaacdaa islamarkaana loo samaystaa sirdoon ilaaliya mararka qaarna soo dhaca sida dalalka doonaya inay dhaxlaan asalka awoodda oo shiinuhu ugu tafroon yahay halka ahai noo joogta qaybta koowaad ee mashruucii <muchos> la dagaalanka nuurka laysaar muuqaalka kana dhiiba aragtidaada waad mahadsan tahay qaybta xigtay intaaan ku kulmi doonno nabadgelyo